dabcan in sida lala socdo cid walba ay dareemayso dalka Soomaaliya wuxuu galay marxalad kala guur waxaa socda maraaxishii xileedkii dowladda federaalka uu gabagaba yahay oo aan rajaynayno in doorashooyin ay dhacaan runtiina la wada sugayo dabcan sidaad ogtihiin doorashooyinkaas waxaan rajaynaynaa inay sida ugu habboon ay ku dhacaan xaaladaha ka soo cusboonaaday siyaasadda Soomaaliya isbeddelada ku dhacay shirkii duusamareeb 2 ka dambeeyey ee dalku galay dabcan xukuumaddii hawsha waday fulintina looga fadhiyo ayadii meesha ka baxday runtii hadday taas baxday waxaan sugayn anagu in xukuumad kale iyo ra-iisul wasaare kale oo beddelo hawsha sii wada inay meesha soo baxdo waxaa muuqanaysa inaan weli dhinacaas la aadin dhinacyo kalena la aadin runtii arrintaas puntland weli waa ay tashi bay ka fiirsanaysaa wayna ka tashanaysaa waxaa kale oo muhiim ah khudbadii madaxweynaha shalay uu akhriyey uu ku bayaaniyey hadallo badan iyadana waxay u baahan tahay in si taxadar loo eego dabcan annagu waxaan aaminsanayn in marxaladii hay-adaha sharciga ah ay gabaabsi yihiin waddadii saxda ahayd oo sharciga ahaydna la gaari waayey qof iyo cod puntland ma diidana qof soomaaliyana ma diidi kara maxaa ila dastuurka ku qoranta laakiin waxaa qof walba qiraayey muddada xileedka harsan iyo baahida loo qabo in qof iyo cod la qaaro inay adag tahay taana waxaa caddeeyey guddoomiyihii doorashooyinka oo si cad u sheegtay inaysan muddada xilka harsan aysan ku qaban karin haddii waddada sharcigu ay xiranto waxaa dabiici ah oo ilaa iyo soo jireen ah ilaa iyo 2000 in waddo siyaasi la aado xal siyaasi la aado si dalku uu hore ugu socdo puntland 22 sano ay jirtay 98-dii jaartarkii ugu horreeyay waxaa lagu dhigay in qof iyo cod uu noqdo baarlamaanka soo socda ee geli doona mar walba oo la gaaro muddo xileedka inuu gabaabsi yahay la arko inaan diyaargarow lahayn waxaa la aadaa xal siyaasiya dalkana hore u